Belweynta digliya mariflaku oda dega deegaanada galmudug ayaa uga soo doortay Ismaaciil Sheekh Mukhtar Nuno iyadoona maanta lagu caleemaysaaray magaalada Dhuusamareeba caasimadda galmudug caleemaysaarka uga Ismaaciil waxa ka soo qayb galay odayaal dhaqameedyada magaalada Dhuusamareeb bulshada rayidka ah ee galmudug waa kuwan hadaba qaar kamid ah bulshada reer galmudug kuwada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb oo soo dhaweeyay ugaaska cusub ee la doortay ugaaska beesha digil iyo mirifle ee galmudug ugaas Ismaaciil soo dhawow waxaan leenahay hambalyo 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 intaas ka bacdi ugaas waxaan ku leenahay ugaas haddii la duubo ugaas islaamu ahaa jiray ummaddu ka dhaxay jiray ciddii duubatay iyo ciddii aan duubanba ugaasku ugaas u dhaxay oo haajir waayaan dambe soomaaliya waxa ilaahay u keenay hadduu nabadoon yahay iyo hadduu ugaas yahayba qofkii la magacaabaa inuu noqdo siyaasi soomaaliduna siyaasadda iskuma raacdo laakiin dhaqanka waa isku raacdaa marka ugaaska waxaan si buuxda uga sugaynaa inuusan beesha digil iyo mirifle keliya ugaas u noqon ee deegaanka galmudug oo dhan uu ugaas u noqdo halkan annaga waxaan soo doornay digil iyo mirifle mahay digil iyo mirifle wixii xalay ka horreeyay ugaas ma lahayna galmudug inta ay xukunto xuduudaheeda ka kooban ugaas digil iyo mirifle aa loo doortay ugaaskaas inta caasimada ku nool keliya ma dooran waa loo midaysan yahay mii iyo magaalo inta galmudug ku magacaaban aa laga doortay waa loo midaysan yahay mar kale waxaan salaamayaa malaaqeenna marna ugaaskeenna marna suldaankeenna cusub oo la doortay injineer Ismaaciil oo meeshaan isugu nimid xafladiisa iyo qada sharafkiisa iyo caleemasaarkiisa intaba waan salaamayaa waana soo dhoweynayaa si guud iyo si gaar ah ugaas Ismaaciil Sheekh Mukhtar Nuno ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono nabadda iyo isdhexgalka beesha ugaas ku yahay weliba dadka ku naqan deegaanada galmudug midda xigta xirfadaha way kala duwan tahay xirfaduhu waa la kala leeyahay xirfadda aad ii soo doorteen oo malaaqnimo ah kulley waxay ila tahay raggii hawshaasi ku jiray la tashiyaan ka yeelan doonaa wadooyinka naga qaldanna kulley ayagaan uga hagi doonaa muhiimadda waxay tahay in aan mas-uul helnaahi oo mas-uuliyaddaasi galmudug shacabkeedii aan kula noolaano annaguna laga badbaado idinkana aad badbaadaan sida qiimaha iyo qayaha leh ay noo garab istaageen ay noogu talagaleen iyaguna waxaan rabnaa inaan ugu mahadcelino deegaanka waa deegaankiini reer digil iyo mirifle waxaan leeyahay aniga kalsooni intaas ayaa igu filan oo inta aan joogay waxa waaye muddo 20 sano ayaan deegaankan joogaa wixii aan ku soo kordhiyeyna bulshada galmudug ayada u jeeda marka xigta waxaan rabaa walaalahaygii qaaliga ah reer galmudug aniga magacaygii injineer Ismaaciil waaye haddana waxaa la yiri uwaas Ismaaciil maxamed maxamed qadar warbaahinta goobjoog dhuusamareeb